hadda maxaa ku dhacay qaabi lime halkee bay ka soo bilaabatay noloshiisa bilow ilaa halka ugu sarreysa ku soo dhawaada qisada gaaban ee qaabi lime balse marka hore waxaan ku xasuusinaynaa inay muhiim tahay inaad like saarto muuqaalkan si uu saaxiibo badan u gaaro u sheer garay asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale waad ku mahadsan tahay taageeradaada iyo la jaanqaadkaaga ka sheekeynta qisooyinka dadka guulaystay kana soo bilaabay eber iyo halka ugu hooseysa waa tan ugu xiisaha iyo xamaasada badan kumana sii jirto marka ay sheekadeena taabanayso wiil asal afrikaan ah oo cashir u dhigay dadkii uu u martiyey ee ku nool dalkiisa amaba qaaradooda yurub si kale haddii loo dhaho caddaanka oo dhan u qabashada hoggaanka ugu sarreeya shaqhsiga ugu caansan ugu taageerada badan loogu jecel yahay mid ka mida mareegaha la isticmaalo ee baraha bulshada waa wax qaasa uusan qof walba samayn karin qaabi lime wuxuu ku guulaystay inuu rikoor caalamiya ka dhigo baraha bulshada si gaara tiktoga kama hadlayno qof 1 milyan gaaray laakiin sheekadan waxay taaban doontaa qof haysta 144 milyan oo taageerayaal ah laakiin qisadiisa ayaa mid la yaab leh ma uusan filanayn in sidan oo dhan uu dunida u qabsan doono qabani lime waxa uu dunida ku soo biiray 9kii maaj sanadii 2000 isagoo ku dhashay halka loo yaqaano daka oo dhacda senegal waa 22 jir ka mida kuwa ugu caansan caalamka oo dhan waxaa laga yaabaa inaadan weliga arkin isagoo hadlaya laakiin muuqaalkan ayaa bayaanin doona inuu ninkan yahay mid hadli kara iyo waxaa ka jira inuu yahay dhagool aan hadli karin 22 jirkan ay ku xiran yihiin dadka ugu badan ee tiktoga isticmaala ama ugu followerska badan isagoo aan wax kalmada dhihin wuxuu dhaafay gabadhii kaalinta koowaad hore ugu jirtay Charli D'Amelio waa iska caadi inaad ninkan muuqaalkiisa ku aragtay baraha xiriirka bulshada dhinaca internetka isagu waa qaabi lime wuxuu hadda haystaa booska aysan jirin qof kula tartami kartaa ee ah shaqhsiga ugu followerska badan barta tiktoga 144 milyan oo taageerayaal ah ayuu ku haystaa mareegtaasi marka lala barbar dhigo D'Amelio oo haysataa 142 milyan ahaanshiyaha inaad noqoto qofka ugu followerska badan mareeg ka mida kuwa dunida oo dhan dadka ku nool ay wada isticmaalaan waa sheeko aan sahlanayn kumana sii jirto marka aan wax kalmada dhihin islamar ahaantaana ay ku soo raacaan tirada intaasi leeg qabashada ficilka ayaa wax badan ka muhiimsan isticmaalidda iyo ku hadlida erayo badan dadka qaar waxay isweydiinayaan sidee ayuu ku bilaabay tiktoga qaabi lime bishii maaj sanadii 2020kii mid ka mida maalmihii ugu horreeyay ee xanuunka coronaviruska qaabi lime waxa uu waayay shaqo uu ka haystay warshad ku taalla meel u dhow magaalada waqooyiga talyaaniga ku taalla ee Turin wuxuu iska jooga gurigiisa isagoo la noolaa waalidiintiisa shaqo kale ayuuna rajaynayay marka faafaha coronaviruska uu dunida ka soo afjarmo xilligaasi ayaa sidoo kale ahayd markii ugu horreysay uu isticmaalay aaladda tiktoka sida uu ku waramay wargeyska New York Times muqaaladiisii ugu horreeyay uu soo geliyay baraha bulshada waxa uu sheegay qaabi lime inay daawadeen 2 qof oo keliya markii ugu horreysay 2 qofna ay ahaayeen qof dariskiisa ah iyo aabihiisa hal bilow uu ku jiray baraha bulshada waxa uu helay 2 qof oo raacyaal ah iyo 9 daawasho oo keliya taasi waxay u muuqatay niyad jab laakiin waa uu joogteeyey si uu ka gudbo caqabadaasi in 1 month I got 9 views and 2 subscribers. 2 subscribers? Yes, sir. Markii hore, sida dad badan ay sameeyaan, waxa uu soo gelin jiray muuqaalo isagoo qoob ka ciyaaraya ama ciyaara daawanaya, sidoo kalena sameynaya waxyaabo shaqtira ah. Lime wuxuu muuqaaladaasi oo dhan caalamka gaarsiiyay isagoo aamusan TikTok-ga dhexdiisa, aamusnaantiisa waa mid ka dhan hadal. Laakiin muddo kadib, waxa uu beddelay aragtidiisa isagoo soo gudbinaya halka waxyaabaha dadku ay u sameeyaan sida aqli la'aanta ah. Isagoo ka hadlaya waxa uu yiri aragtidiisa, fikrad ayaan la yimid sababtoo ah waxaan arki jiray muuqaallo wareegaya, waxaan jeclaystay inaan ku soo daro aragti wax fududeyn ah, ayuu ku yiri waraysi uu siinayay telefishinka CNN. Qaabi lime inta badan muuqaaladiisa gaagaaban uu gacmaha ku tilmaamayo muuqaallo dad kale ay sameeyeen iyagoo fulinaya xeelado ka dhan nolosha adag, wuxuu ugu jawaabaa muuqaallo sahlan oo macquul gal ah sida loo xalin lahaa arrimaha iyaga la adkaaday. Mid ka mida muuqaaladiisa lime wuxuu gacantiisa ku fiiqayaa moos isaga oo tilmaamaya inay aqli dara tahay in qof uu mooska ku fiiqdo midii uu gacanta ku haysto. Isagoo saxaafadda la hadlay waxa uu yiri waxaa laga yaabaa in sidaan wejiga ka dhigaya ay tahay qaab shactir ah
hawsha aan fudadka ka dhiganay ka qoslin karta adiga. Taas ayaan jeclahay in mar walba aan sameeyo. Erayada uu ku cabir noloshiisa iyo fikradihiisa waxaa ka mid ah inuu yiri, dadku way la yaabaan sida aan u shaqeeyo, way ogyihiin inaan ahay qofka xalliya dhibaatooyinkooda. Qaabilaam uu xiriir jecel la leeyahay gabar 22-kii Febraayo sanadii 2003 dhalatay oo lagu magacaabo Saira, taasi oo ah ardayad barata naqshadeynta kulid ku taala gudaha dalka Talyaaniga, si gaar ah magaalada Milan. Qaabilaam wuxuu ashar u dhigay caddaanka oo dhan, waa wiil madow ah oo asalkiisa ka soo jeeda qaaradda Afrika. Wuxuu damaashad ku tagaa gobolba uu jecel yahay, waxa uu booqdaa garoomada kubadda cagta. Xushmad badan ayuu ka helaa dhammaan dadka caanka ah ee dunida ku nool oo dhan. Dadku uma baahna inuu hadlo, keliya aaminsanaantiisa ay ka fahmaan sida uu yahay qof madadaalo badan oo aqliyad saliima leh. Kooxda uu taageero waa Juventus, sidoo kalena maadaama Talyaanigu wax badan ku koray, wuxuu isu arkaa inuu yahay wiil Talyaani ah oo u sacabtuma qaranka Azzurri. Kooxaha Talyaaniga ah xushmad badan ayuu muujiyaan Qaabilaam, garoomada ayuu tagaa, weliba VIP-da ayuu fariistaa. Qisada Qaabilaam waxaan ka dheehan karnaa inay qasab tahay in qofku uusan ka niyad jabin waxa uu bilaabay haddii markii ugu horreysay u socon waayeen. Ilaa dhammaadka haddii aad nala joogto, waxaan ku xasuusinaynaa inay muhiim inoo tahay inaan like saarto muuqaalkan si uu saaxiibo badan u gaaro, u sheergaray asxaabtaada, oo aad ku maasan tahay taageeradaadii la jaanqaadkaaga.